maamulka degmada Cilifin ee gobolka Sanaago horka ayuu maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale maayir ku xigeenka degmadaasi Xildhibaano iyo liba aqoonyahay Yasiin Xasan Salaaman Yasiin Qorane ayaa maanta si wada jir ah xariga uga jiray ceelka weyn ee degmada Cilifin ee gobolka Sanaag mashruucan oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyay guud ahaan bay ceelka degmada Cilifin ee gobolka Sanaag waxana lagu sameeyay dhoobaqaad iyadoo laga qaaday 315 lowdo qashina sidoo kale lagu soo wareejiyay deer kaabado iyo deerkii xooluhu ka cabbi lahaayeen moos biyo xidheena waxana mashruucaas ka kaashaday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Norway iyo dawladda hoose ee degmada Cilifin ee gobolka Sanaag sidoo kale waxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway oo kaashanaysa dawladda hoose ee degmada Cilifin ee gobolka Sanaag fuliyeen mashruuc kale iyagoo 104 qoys oo danyar loo qaybiyay shirkano solar biyo sifeeya iyo waliba 104 taangi biyood ayaa loo qaybiyay dadkaasi danyarta ugu horreyn waxa halkaasii ka warbixiyay aqoonyahay Yasiin Xasan Salaaman Yasiin Qorane oo ku hadlay afka hay'adasi xariga jirka ceelka ceelaf weyne oo in mudan gacanta ku sameeyeen maanta dhameystirkiisa halkan isugu nimeen sida wada aragtaan shaqada aynu qabanay ee halkana ka muuqata waxa weeye mashruuca culus ee dhowrka qaybood qabsan wuxuu qabsan yahay taangiyadii jirkamadii solar talaha iyo ceelka ceelaf weyne oo laba qaybo shaqadu sahayd dhoobqaad lagu sameeyeen ka sareey 315 load oo ciid ama qashin ah iyo dhismihii lagu soo wareejiyay ceelka oo deerka iyo daadar quruxda iyo wanaagga la wada arkay imka la wada arki doono laga qabtay inta ka badan mashruucan waxa iska kaashaday dawladda hoose degmada Cilifin iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway iyo sidoo kale wasaaradda biyaha ee Soomaaliya oo ayna qayb ka leh sida daraadeed mashruuca culus iyo shaqada culus waxaan rajaynaynaa guul iyo goobnimo nagu dhamaaday sidoo kale waayel iyo wax garad Xildhibaano geestooda waxay mahad celiyeen mashruucdani waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Norway arrimaha gudaha arrimaha dibadda ee Norway iyo dawladda hoose ee degmada Cilifin dhamaan waxaan kala u mahadnaqayaa cid kastoo qadaraaslaha iyo dhamaan cid kastoo ka howlqaada ka howlgashay ceelka waxaan isugu nimid ceelkan oo hay'adaasi loo listay dawladda hoose ka qayb qaadatay iyadoo baahi badan oo biyo jiraan ceelka maanta uu buuxaa wal biyo kuma jirin waxaan la kooskareeyay dhoobaqaadka laga qaaday rubkii iyo wixii celinaya biyaha u dahayay magaaladu waa ka cabtaa beeruna way ka cabaan dhisme laga dhisay ceelka degmada Cilifin dhismahaasoo dhowr nooc ahaa dhoobaqaad hagaajin deyr moos dhoobaqaadkaasoo isna mar horena la dhoobaqaaday dararkii ceelka hadda waa muuqada tayada awalna kadaafad buuhaa wixii dhisay hay'adda iyo hay'adeen qolada Norwijiga ah iyo maamulka degmada aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa gabagabadiina maayirka degmada Cilifin Maxamed Aadan Digaal ayaa soo dhaweeyay cid kasto bulshada wuxuu qabanaysa haddaan ka doolhoosanahay anaguna aan maanteenaysigooda aanu qaabisanoo tii wax ka xumaadaan baanu bedelo mashruucii labaad ee waxtarka leh ee tayada lahaa la taaban kara waa kan mashruucan wuxuu isugu jiray jirkaamo 104 taangiyo 104 oo la siinayo dadka danyarta iyadoo waliba loo raacinayo halkii taangigu ku fariisanayay loo sameynayo iyo manjaroorkii masafka waxa intaas dheer ceelka oo la dhoobo qaaday deerkan quruxda badan ee heerka sare oo lagu wareejiyay baraagii xooluhu ku cabayeen oo loo sameeyay mooskii biyaha ka xireeya wasaqda ee magaalada ka imanaya oo isagana loo sameeyay muddo dheer ayuu qaatay tacab badan waa la geliyay maxamed suuta telefishinka qaranka Soomaaliland Cilifin